warka ugu weyn saakay ciyaaraha waxa kamid ahba Madrid hal waa xaqiiqeen soo bixida ciyaaraha Europe Champions League wareega 8da waxana Madrid markala ay muujisay in koobka kan koobkoodu yahay oo uu yahay kan ay ugu jecel yihiin way dagtahay nimankan koobka laga hor istaago waliba ninkii Cristiano Ronaldo ahaa xaalay isagu waa imaamatay waxa uu sameeyay haddii rekord kale isagoo dhamaan 8 ciyaarood oo xilli ciyaareedkan ciyaaray Champions League ba dhamaantii uu gool ka wada dhaliyay Allah ninka karmuxuuna walaya kan waa magaciisu Master Champions League waa tartanka ugu jecel yahay kanu waa tartanka ugu jecel yahay hadii meelaha kala dhib ku tahay hadda ayaantan bageedkan waa iska jecel yahay sababtu ugu jecel yahay waxa ku sheegaysa hadda waa ka 8 ciyaarood sanadkan hal kulan uu gool seeray malaha Champions League waa ninka kaliya ee gool wada dhalinaya marka master lama joojiye haduu yahay haddana waxa weeyaan Master Champions League yaani waxa weeyaan ciyaartoogu kaabahooda Champions League weeyaan inuu kaabaha Champions League ciyaartoogu yahay waxaad ku dareemaysaa waxa uu dhaliyay 117 gool buu dhaliyay kooxii kala duwana oo Champions League u ciyaaray halka xana 100 gool buu hadda u sii maraya hadaba barasho wanaagsan karu ya hadaba barasho wanaagsan oo karu waa Master Champions League ya maninka 8 ka kulan ee la ciyaaray Champions League sanadkan gool ka wada dhaliyay waxaad u baahan tahay Cristiano hadii aad u baahan tahay in kulanka weyn aad ka baxsato waxaad u baahan tahay Cristiano Ronaldo habeenka aad rabto inaad guuleysato Champions League ba lugaha manka goynayna ahe madax ma laga jaraya xali waa kaayo madax ka dhaliyay kuwa kaayo marka Ronaldo iyo Real Madrid ba waa sanad kale oo looga baqayaba inay ugu guuleystaan ciyaaraha Europe ee Champions League ba iyagoo labadii sar u dambeeyay koo ku guuleysanayeen marka kuwa kan wasi la yeelan ma lahane walaa PSG waa lu soo sirmatay mooyaane hadaba waan ku qaldameen PSG qaad ma lahan niman yahow maxay la waxaan wax laga qaban karin baa loo dhibay niman aan ba loo dhawaan karin oo aan wax laga qaban karin baa loo dhibay marka Real iyo Ronaldo ba sanad kale oo saddexaad ayaa lagu baqayaa inay Champions League gacanta ku dhigaan inaad haysato Ronaldo oo aad haysato Real Madrid waxay ka dhigaysaa inaad kooxdaadu ay tahay kooxda ugu aad ku guuleysiga Champions League ba hadii ba ay jirto koox Champions League qaadi karta waa Madrid hadii ay jirto koox Champions League ku cadcad ee iska daldalan karta waa Madrid waa sababta ay u haystaan dhowr iyo 12 koob oo koobka Yurba marka Madrid wax ma laga qaba karo Ronaldona waaba ka daray warkiisba haddaad ba maqasho astaanta Champions League ba waxa ugu horeeya kugu soo dhacay waa Madridistayaasha maxay ila koobkan iyaga iska daldasha kabiir inta Champions League wayan kuwaasa sayeleenaa maxaan ka qaba karnaa haddaad ba nimankaas gambar u dhigato gambar weyn adaa ka qaldan ya nimanka cid wax ka qaban karta malaha hadii la yiri Messi ma ahan bini aadam Real la marka Champions League la yiraado duulal kala la ciyaaro bini aadamna waxba kama qaban karaba waxba uu ka qaban kara mala ya waan wax ka yaabnay kuwa ka ya kuwa ka waan ka yaabnayo xalay ku dheedu Liverpool waa soo baxday oo wareega 8da way iska xadirisay ee Champions League hadaba hal bilyan bay bixiyaan in ka badan hal bilyan bay PSG ku bixiyaan suuqa kale isugu ciyaartooga haddana kuma guuleysan karaan ciyaaraha Europe PSG waxa ka baqan ciyaaryahan baa la iibsan karaya mooyaane Champions League lama iibsan karo Champions League lama iibsan karo marka Sheikh Nasser Al Khalifa waa daalaya mooyaane geedkan uga hanta in badan way u yartahay fursada PSG inay koobkan qaadi karto aad u yartahay dadka qaar waxay leeyeen alla PSG sanadkan waa kacsan tahay waa xoogan tahay in been bay wadataa Neymar war Neymar yaal haday wadata xataa geedka wax kama qaban karaan ya geedkan waxba kama qaban karaan waa laga yaabay hadii PSG xalay meesha Real ay kala ciyaartay hadii koox kale ay kala ciyaari lahayd inay soo bixilayd waa suuragal laakiin dibka haysta wuxuu yahay waxa lagu beegay nimanka ugu daran koobkan waxa lagu beegay kabiiriinta odayaasha koobkan baa lagu beegay waxaan aaminsanahay hadii xalay meesha ay ku jirleed koox kale inay la xarbin lahayn oo la dagaali lahayn
هذا واقع هوري كذا الله مرة إلهو مدريد هذا وجوده في ريس هل عبس حتى كم يجري يا هل عبس حتى لو ما بده بالدقين بقى محيود بالدقين وحب أوجي وحب أوجيهم كوا خليني معطوا يري يريهم بأوجي المجر يرينيهم بأوجي هنا ولا أنا ما سكحت ذو كلاجين